ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo ay weheliyaan mas-uuliyiin iyo saraakiil ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta soo gaaray magaalada Bridgeway ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku xigeenka dowladda Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, gudoomiyaha maamulka gobolka Cali Jeeti Cismaan, xildhibaano iyo wasiirro ka mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowladda Hirshabeelle, saraakiil ciidan, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ayaa garoonka diyaaradaha uga asqariif ee Bridgeway waxa ay soo dhaweyn ugu sameeyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Socdaalka ra-iisul wasaaraha Bridgeway maanta uu ku soo gaaray ayuu ku sheegay inay tahay dardargelinta howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Hiiraan ka socda oo ay wadaan dadka deegaanka oo kaashanaya ciidanka dowladda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa soo kormeeray goobihii ku burburay qaraxyadii saddexda ahaa ee bishan gudaheeda ka dhacay Bridgeway. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo warbaahinta kula hadlay xaruntii madaxtooyada Bridgeway ee qaraxyadii ku burburtay ayaa dadka reer Hiiraan ugu yaboohay gurmadii isugu jira gaadiid dagaal, gaadiidka ambalaaska ee gurmadka degdega ah ee caafimaadka loogu talagalay, deeq raashin ah oo 20,000 oo qoys loogu talagalay, waxaana dhanka kale ra-iisul wasaare Xamse ugu baaqay jaaliyadaha beesha caalamka, dowlad goboleedyada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dadka reer Hiiraan ee waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay Bridgeway. Maanta waxaan imid magaalada Bridgeway anoo safar wadanka uga maqnaa. Waan runtii ku doortay inaan uga bilaabo iyada dhowr arrimood. Marka koowaad, inay tahay magaaladii ay ka bilaabatay dhuxusha ama dibisha dib xoreynta iyo dulmidiidka dadka Soomaaliyeed. Marka labaad, oo runtii arrintaa darteed iyo in dadka Soomaaliyeed dulmiga laga dulqaado ay argagixisadu ama khawaarijtu ay u beegsatay magaaladaas. Oo markii yani ugu horreysay magaaladan si gaar ah ay u taargetsanaan ahayn marar fara badan oo hore, dad sharaf leh oo karaamo leh oo aad u qiimo badan oo deegaankan horay ay ugu wada shahiideen, tii ugu dambeysayna dad fara badan ku shahiideen. Halkan oo hadda loo jeedo waa magaalada Bridgeway dhibaatadii ka dhacday maalinta dhaweyd ee qaraxyada faraha badan ay ka dhacayeen. Wax kale looma taargetsan. Ujeedku wuxuu ahaa in la qabjabiyo, in loo sheego in ay keligood yihiin, in loo sheego in cid garab istaagaysan jirin, in lagu qasbo in ay ka laabtaan geesinimada iyo la dagaalanka, iyo in ay la jihaatamaan oo ay ku jihaadaan khawaarijta. Waxaan u sheegaynaa marka koowaad, annaga oo runtii ka xun dhibaatadii meesha ka dhacday, annaga oo u tacsiyeynayna dadka Soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaartay ama naftooda ha ka soo gaadho oo ha u dhintaano ama xoolahoodii iyo hantidoodii ha ka soo gaadho oo ha ku burburto, runtii waxaan leenahay Ilaahay sabir ha idinka siiyo, Ilaahayna wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Nimankii ama khawaarijtii u malaynaysay magaalada Bridgeway inay keligeed tahay, waxaan u sheegaynaa inaysan keligeed ahayn. Marka koowaad, Bridgeway keligeed maaha. Bridgeway dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa la jira. Bridgeway bani aadamka Ilaahay abuuray ee miirka qabo dhan ayaa la jira. Saa darteed waxaan leenahay Bridgeway keligeed maaha. Bridgeway ma niyad jabayso. Bridgeway jihaadkii ay waday way sii saddex jabaartay haddaba. Wayna sii saddex jabaaraysaa haddii la yidhaahdo, wayna sii lix jabaari doontaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ay xukuumadda ugu horreysana ayaga ayay la jiraan, dhinac walbana way ka taagan yihiin. Intaas kadib, runtii waxaan rabaa inaan halkan u soo jeediyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, hadday jirto Soomaalinimo, hadday jirto Muslimnimo, hadday jirto in wax laysu yahay, qof kastoo Soomaaliya, cid kastoo Soomaaliyeed oo aan ka bilaabayo kuwa Soomaaliyeed reer Banaadir aan ka bilaabayo, oo aan ku xujisiinayo reer Jubbaland, reer South West, reer Hiiraan, maaha reer Hirshabeelle, reer Galmudug iyo reer Puntland iyo reer Soomaaliland, Soomaalinima hadday jirto waxaa laydinka rabaa meeshan in laydinka arkaa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay halkan yimaadaan oo ay caddeeyaan Bridgeway inaysan keligeed ahayn. Bridgeway inay walaalo leedahay, inay dal dad garab taagan ay leedahay.
waxaan ka rabaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool in ay muujiyaan baladweyne inaysan kaliya ahayn. Waxaan rabaa dadka qurba joogta inaysan soo abaabulaan. Waxaan rabaa in keligood dadka gudaha jooga dagaalkan gelinayna safka hore ku jiraan. Laakiin dadka qurbaha jooga waxaan ugu baaqayaa dhismaha dhulkan ayaan ka rabaa. Waxaan rabaa muddo kooban dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah, waxaan ka rabaa inay meeshaan dhisaan muddo 2 bilood aan ka badnayn. Gurmadkoodaan rabaa qof kasto Soomaaliya waxaan rabaa baladweyne inuu yimaado. Waa mar kale aan ku celinayaa, haddii jirto muslimnimo, haddii jirto Soomaalinimo, haddii wax la isu yahay waay. Hadday dhab ka tahay dadka Soomaaliyeed in argagixisada lala dagaalamo oo khawaarij la iska celiyo, waa inay baladweyne imaadaan. Dowlad goboleedyada dadka jooga waa inaan halkan ka helaa. Civil society-ga dadka Soomaaliyeed ee ah hay'adaha ama ururada civil society-ga waa in halkan laga helaa. Shaqadoodii waata, shaqada laga rabo waatan. Waa inay u soo gargaaraan, waa inay garab istaagaan magaalada baladweyne iyo shacabka reer Hiiraan, waa in la garab istaagaa. Xukuumadda dan qaran ayadoo ka jawaabaysa hawlahan caddaynaysa inay garab taagan tahay shacabkeeda, gaar ahaan magaalada baladweyne iyo reer Hiiraan, waxay marka koowaad ay ku dhaqaaqday oo ay diyaar la tahay gurmad degdeg ah ilaa 20,000 oo qof raashin ku filan. Maxamuud baa jooga oo hay'adda maaraynta musiibooyinka oo diyaar la ah, si degdeg ah u soo gaaraysa hadii ilaahay raali. Waxa runtii aan ku faraxsanahay iyadana biyaha marka loo yimaado in ay diyaar la yihiin 3 ceel oo ceel gacmeedka loo yaqaano iyo 2 ceel oo riigag ah ayaa diyaara, oo ay wasaaradda biyuhu iyaduna si degdeg ah hadii ilaahay raado ay uga helgelin doontaa meeshaan. Waxaa kaloo jiri doona oo aan ugu bishaaraynayaa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dulmidiid geesiyaasha dulmidiid, wasaaradda biyaha iyo energy waxay diyaar la tahay iyadana in ay biyo dhaamin u sameyso ciidamada furinta jooga hadii ilaahay raado oo biyo dhaamin loo sameeyo. Wasaaradda caafimaadku waxay diyaar la tahay inay dawo ku filan oo sahay dawo ah inay wasaaradda caafimaadku waxay diyaar la tahay sahay dawo oo ku filan ayay diyaar la tahay oo diyaar ay keenaysaa. Intaa waxaa dheer, shaqaale caafimaad dhakhaatiir ayay diyaar la tahay oo insha Allah xoogga dalka iyo dulmidiid la socon doona oo ka shaqeyn doona hawshaas hadii la yiraahdo oo diyaar ah. Waxaa kale oo ay diyaar la tahay wasaaraddu soo diyaarisay oo diyaar ah 2 ambulance ama ambulance loo yaqaano, 2 gaari oo ah oo gurmadka degdega loogu talagalay, iyaguna waa diyaar hadii la yiraahdo oo xukuumadda keenaysa. Waxay diyaar la tahay wasaaradda amniga insha Allah iyagana si degdeg ah iyaguna ay diyaar la yihiin ugu yaraan 2 baabuur oo baabuurtan Cabdibilaha loo yaqaano insha Allah oo ciidanka ay kaashadaan hadii ilaahay iraado diyaar bay la yihiin. Waxyaabo kale oo aan dhexda ku soo jirana waa jiraan dhiirigelinta ciidamada, waa Khadiija nala joogta oo insha Allah aad horeyna ugu aragteen hadeertana magaalada Xamar gabagabayn doonta iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waana maanaya gabdhaha Soomaaliyeed, waxaana ka rabaa kulligood ayagoo isla socda halka inay soo istaagaan ayaga oo wada sahaydii iyo wixii lagu yaqiinay deeqsinimadii. Mar kale waxaan ku celinayaa dadka reer Hiiraan, haniyad jabina, keligiin ma tihidiin, waa laydinla joogaa, horaa laydinka jiraa, gadaalna waa laydinka jiraa, labada dhinacna waa laydinka jiraa. Soomaaliya way xorowday, sharaf baad iyo cinwaanaad xorriyadda u tihiin. Marka waan idin ammaanaynaa, guul baan idin rajaynayaa. Intii idinka shahiidayna waa shuhado, Allah u naxariisto. Inta noola sharaf iyo karaamo iyo qiimo ayay ku joogaan. Soomaalina ku daysatay halkan waxaa jooga, waxay noqotay furuntii dhammaan looga dirayay ciidamada meelaha la haysto oo laga xorayn lahaa. Hadday joogaan kuwo meelo kale u socda oo sii maraya hadii ilaahay iraado, kuwa kalena way imaan doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa socdaalkii 2aad oo 2 bil gudahood ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku soo gaaro baladweyne, waxaana ra-iisul wasaaraha socdaalka maanta uu ku soo gaaray baladweyne uu kaga soo ambaxay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlo shaqo uu joogay. Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Kalsan, baladweyne.